maalmahan meediyaha iyo jiraadka waxay aad u hadlayeen dawladda xamar ka dhisan ee magaalada ugu jirta afrikaanka dawlad magala ayaa weygan iyo toddobaadkan aad inoogu hanjabaysa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa ganafka ku dhuftay ereyo ka soo yeedhay maamulka muqdisho ee had iyo goos ku daya hagardaamaynta qaranimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda soomaaliland talaaxumada koowaad waxa weeye madaxweynaha xamar joogaa isaga oo xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabo ilaaliyo ayaa wuxuu meelba soo saaraya waraaqo u leeyahay waxaan ka jaray soomaaliland diyaaradii ma tegi karto baalanku ma tegi karaa hay-aduhu ma amri karaan naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo soomaaliladna halkaas ku gaarsiinaya horta waxa uu ku hadlay anagu soomaaliland dhagu dhigi mayno waxaa la ydhahaa faanku dee xayawaan cidna lahayn hadduu soomaaliland wax yeeli karaayo ama u cunaqabateyn karaayo beri hore ayuu intaba fulin lahaa laakiin maanta waxaad moodaa inuu wixii afkiisku waxba uu soomaaliland kusoo qabanayo waxa uu yidhi soomaaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midna shacabka soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayna colaad ka timid dadweynaha waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka iyagana jarka tuuraya dadkana colaad ku beeraya shirkad kasta oo shaqaysa oo baayicmushtara ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag hawisho ama xoolo ha dhoofinayso soomaaliland waxa ka baacmushtaraynaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan mid kasta oo sharciga soomaaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna dowlad kasta ama koox kasta oo soomaaliland far ku xagatana shan baan ku xagalayna waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayna soomaaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalami waa la yaqaan halkaa wixii soo dhaafa ee gardaro ula yimaadana waa insha allah waanu iska war heli doonaa dadka soomaaliland waxaa leeyaga wixii dhexdoodaan iyagaa dhammaysanaya aada iyo aada bay iminka soomaaliland bilahan dambe tashwiishkii iyo shuushkii wuxuuna uga soo baxay